magacaygu waa maxamed riig waxaan ka socdaa saab tv sharaf ayay noo tahay idinna idii tahay in markii ugu horreysay barnaamij aan u bixinay ha hakran dadkaaga aanu ku daahfurno magaalada ceerigaabo ee xarunta gobolka sanaag barnaamijkaasi waxa uu noqonayaa mid aan ugu talagalay mas-uuliyiinta amase madaxda xilka haysa iyo kuwa u tartamayaaba inay shacabkooda kula hadlaan shacabka laftiisuna ay fursad u helaan mas-uuliyiinta ay ku weydiiyaan su-aalaha ka dhex guuxaya soolowaad ka tim haddii insha allahu maalintaan ku caleyna saaro ee xilka lagu dhaariyo maxaad ku qancin doontaa maamulka gura u fadhiya qorshahaguma haddii la sameeyoba mise insha allah waxa weye wax aad kaga dhabayn doonto madaxtooyo ma ka dhisi kartaa gobolka sanaag 248 mansab baa 479 isaga istaane sidee hadaftimo iyo xintun iyo sayrac loo wada degayo loona lahaanaya madax markay imanayso ceergaabo waxay isku soo dabagaleen 60 gaari oo wada fiiere xukuumad ahaan lacag baa ku baxaysa halkaa oo haddii ilmo agoona la siin lahaa lacagta intaa oo fiir transportation oo ah haddii ilmo yar la siin lahaa meel weyn bay gelayn haddii mid qarankan difaacayo xuduudda joogana la siin lahaana waxbay u gelahayd mid shishiiday oo aan laba xusinba haddii la siin lahaana meel bay gelahayd ma sidaasaa ilaa daayin abid laysu daba yaacaya mise waxbaad ka bedelaysaa haddaba barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad saaf t v ka daawan doontaan 8 iyo barhka oo buuro ah habeenka axadde ee isniintu ay soo gelayso daawadayaal waxaynu wada sugnaanba waa barnaamijkan xiisaha leh oo idinkaga iman doona magaalada ceerigaabo ee xarunta gobolka sanaag